كدب هبين كي حالها مركي ودب حوق لو قبصدي سوق وين مقالدة هرقيسة واهين إسلا مركا مقابي هان باو دول كلاسي ماي وحي قناعسي هانتيا اللي سوقا سي إلا هادنا للا تعالى يو بقتين تدب كاسي أو بدن كأي كوك قوليستان إنا بقتيان عيدا مدى دمدمسكي عيدا مدى كالدوان سومالي لان أي هادبا تاريخ دو سوقا سي ولها وحا إيقا ورمي شيخ إسماعيل عبدي هرين شيخ إسماعيل ليق وكم إذا علي مدى واوين مقالة هرقيسة تاريخ دو سوقا سينا هيا لكن سوق عان كأها خير هرقيسة أي يقانين أن كادي جنشرين وحها سوقي لورنشري جيت باري أم بجيت كي جيت باري لورنشري أو مركز دمبة وكأساس مي سوق وين مانتا جبتي واهين سوق عسي وحها أن أنا بمركز عن أجر هذا استي أما عن سوق عري قيبها وجم هم سنوحها قيبة هيلبك يا قيبة خطردة يو قيبتا بعض لها أولين على كونفريا ذا حيد يا قيبتا قادك أو يلمج كل حتالي هل كاسس سوق وين إما قال ذا هرجيس بكاسب وها وها سوق رنتي ده تاريخ وين كله مقال ذا هرجيس تو سوق إما قال ذو كأذي قت أيوة هانتري دمركو أي سل ذا حافظ كسب ولا سو دعان سوق ما أنت جبتي ودور يا طبعا ساعدود كدب إمكا ولي سيقي قيا وحويان سوق آنو أذيقين وكلية ريهر قيسا وسوق خميدا سوقيا دا قوة وين سوقيا دا ديقانا دا صومالي دا تدكا ديقانا دا صومالي دا يقانا وحي لوا سوقيا لباد سوق كلية هيلي لو كوين يهي وحوها سوق بكارها اللي راهدو إما قال هذا مقدشة كوية الله لكن دمان ديقان هذا الصومالي ذا السوقية ذا كوية الله سوقي اللبادي أقوينا إنو أها أيال لو أمن سيها بركا سوقو رير هرقيسي الصومالي اللاند وكليوم أذيقينيني سوقو وحو أذيقا يي أفريكا ذا باري يدمان ديقان هذا الصومالي ذا جبوتي بألاب لوغا قادي يي تكتيقا ألاب لوغا قادي يي daga habuur baa looga qaaday deegaanka inta ka fogfog oo Soomaalida looga qaaday marka ugu horeyn waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala u baryeynaa dadkii hantidooda halka ay ku gubatay in Ilaahay subhanahu wa ta'ala ciwad khayr la u siiyo wa qadar Ilaahay oo wixii Ilaahay subhanahu wa ta'ala u qadar cid joojin kareysa male haba la iscaananta hadii la doonto لكن عد قدر كإلهي عد جوجين كارتما لين ما أصابك لم يكن ليخدئك وحير وحير رسولك وحير كقول دعا مرنكو ما سيغن سيدام ما ينقطو سيدام ما ينقطو مركا دي أقدام بينتي سوقاسي سوا سوق يرا حكوب بالعميد دي سوق مقالة لبربارا يا أيوها ومرولب مقالة انت لأكتحي أيو سوق سوق يدلو بلعريني meelan markii hore aan ganacsi aanu gaarsiisneyn ayuu ku fiday meelan markii hore suuq aanu gaarsiisneyn ayaa markii dambe suuq noqotay marka baaxadda magaalada ayuu buu suuq la fidaayay ugu dambeyntiina halka deedko dhalinyara aad garanaysan maanta intuu leegihay ayuu suuqaasi la ekaaday marka waxay la tahay in ugu horeyn dadkaas aynu u ducayno hantidoodu meesha ay ku gubatay إلهي سبحانه وتعالى إن عوض خير لسيو مدى اللباد بلشاد الرئيس ومالي لاند قودهان إيو دولد إيو ددك مسلمين تأه محسنين تأه وحي أي كقرقار كريان ددك إن لقرقار أي اللوبة هي محايا يلي دد شالي هنتفي عن هايستي إن إسكردقنا أي مانتا إن قعمة مرد تاقن waxa nolosha adduunka ka dhaca weeyi kabad iyo rafaad baa leh adduunka uu abuuray marka waxaan eriga ku gabagabeyn lahaa waa in suuq mar walba inta magaalada ay la egtahay ee la koraayebo aha laga nimka joogana oo bishii Ramadaan de ay bilaabaysana
een suuq aad u camiran buu ahaayo reer Hargeysa way yaqaanaan iyo deegaankuba bilaha Shacbaan ilaa Rajab ayaa suuqa la doonayay in ciidda laga ganacsado bilahaas inna dhaafay oo dhan baa la keenay marka suuqu suuqiisi caadi ahay mu ahayn suuq Ramadaan iyo ciid loo diyaarinayo ayuu ahaa suuq xaaladiisi caadi ahayd xataa ka weyn buu ahaayo de waynu naqaanaa ciidda soo furmay soo guuleyso magaalada Hargeysa iyo deegaanka ku dhow dhan waa suuqa arruunta iyo ciroolaba laga adeegto ee laga ciido ee dharka laga iibsado waxa la wixii ciidda loogu tala galay ayaa yaala marka yacni uu camir dhaafay istoodhada buuxay Sheikh Ismaaciil Deeg ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wafdi gurmadii uu ka yimid isla markaana gaadiidka damdamiska keenay si ay uga qayb qaataan daminta suuqa waaheen oo dab xoog leh u qabsaday isla markaana uu dhulka la simay hantida iyo ganacsiga yaalay halkaas waxaan u mahadnaqaynaa deegaanka Soomaalida amba kililka oo ahaa dadkii Soomaaliyeedii ugu horeeyay ee u soo gurmada madaxdoodii iyo dabdamiskoodiiba ay yimaadeen waxay runtii reer Hargeysa u muujiyeen reer Jigjiga walaaltinimay u muujiyeen Soomaalinimay u muujiyeen waa arrin runtii taariikh iyaguna runtii ay qorayso cid kasta oo ka qayb qaadatay dabka dabintiisa oo dowlad iyo shicib leh waxa weeyaan waa mid runtii aynu ugu mahadnaqayno Ismaaciil aad baad u mahadsan tahay ka culima ahaan farriinta aad culimada u dirisay ee arintani dabka suuqa waaheen dadka ganacsatadu ku baabay maxay tahay dadkiina sabirsiya dadkiina idinka kitaabkii caqiidada u haye wixii ku dhacay inaanu marna seegan u sheega taasi waa ta koowaad oo dadkaas inay sabraan oo ay ka sabir qaataan dhibti ku dhacday in una tacsiyadeeyaan oo culimada ayaan runtii fari lahaa qodobka labaad waxaan fari lahaa culimada iyaga dadka ugu muhiimsan kelmadooda la maqlo weeye iyaga kitaabkii haya dadkaas sidii loo gacan qaban lahaa iyo dadkaas sidii loo caawin lahaa in fariinteeda ay gudbiyaan bulshada u soo jeediyaan dawladda u soo jeediyaan samafalayaasha u soo jeediyaan inta waxaysa u soo jeediyaan waxaan isleeyahay dhaqanka ummad ahaan ceebo waynu leenahay laakiin waxyaalaha ugu wanaagsan leenahay waxaa ka mid ah waxaan nahay ummad iscaawisa haddaynu makhaayada fadhiisanno waxaa laga yaabaa keenna ugu horeeya inuu shanta koob bixiyo marka dhinacaas waa ka fiicnaan jirnay maanta dadkaas walaalaheena shalayna ahaa dad ganacsata ah oo mustawaad kala gidsan leh maantana laga yaaba inay simeen laga yaaba inay hoos dhigeen dadkaas inay wax loo tari lahaa waxaan isleeyahay fariinta ugu muhiimsan waxaa diraya culimada marka waxaan leeyahay walaalihiin dee alkalimatu tayyiba sadaqa kelmadda wanaagsaned walaalkaa u tilahda waa sadaqo bulshadana waxaan leenahay nebi maxamed wuxuu yidhi laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walaw kaana firsaala shaatin war laba qof oo jaaro dumari yaanay ta wax roon haysataa walaasheed dhundhun arin ha ahaatee yaani ka hakran marka waxaan walaal culimadu soo jeedinaynaa de maanta idinka waxay fariinta ugu muhiimsan ee in la iskaashado ay ajarkay wa taawanu cala albirri wa taqwa waxa weeyaan in dadka ay inu u sheegno inaynu iskaashano dadka loo gurmado fariinta ugu muhiimsan ee walaalayaa taa weeye de haddii midkood qaarkood waxay haystaan culimadu way kala jeeb roon tahay daa'iman culimada yar ku qulina waa lagu yar xantaay culimada duca laga helaa deeqsa laga roone ee ku inteena waxaysana tii aan ka qayb qaadan